السلام عليكم صاحب هذا الصوت هذا ميل بود نضافت كجوكتين وانا ومر وهاني كلن تو عنا وناكسنا اذا لا يفضل مو قالك انه قرحي لايك نو ساره سي فيديو غنا صاحب بنكسن او غارو حدي اتا صاحب نو عصب سبسكرايب دع اسك سي غمبليل كفرو ساو نو قد صاحب كمان وربسدي جوكتا انه و خيرن اده وما سنتين صاحب يال سي ديري غليسان كيب جوين ايا اذا لا يهر مركا اي لغبتين كبضن انا اذا نجعينا قارتان هدف كاري انو لشهر مركا كليلا ان شاء الله واقارد واقارد دون تهدي اداداشو دلال موجي اذا اماسنتي سوى دبادا وراركي اقدم بي ورقيس دا اكو بدا عكت كفالو دا ماتو قميس اهيد ايا حال الى بو سو قادن دونا دا قاقنا ما هي اكستو مات اذا او دالان هاي ماتو حي اهد مالان قميس اه لارا دقايا ولي بروا يقدر اماضي خوبكي انو لاركي دقايا hadda balankoonka saaranaa waa idin tusamaanta hoosh guriga aan qabta asxaabtii waa kana dhulka waa kas waa u jeedin dhulka dhan waa u qoyay maanta dhiraan dhaqaayay cirka saaso mugdi u yahay waa u jeedin asxaabteeda waxaan ku iri falkaaga ilaahay mu kugu ciliya mise adoo roob adoo dhaqdhaqaysa roob kugu imaana duug wax ku xun mal adoo dhaqdhaqaysa inoo roob kugu imaado way ugu dhacda laakiin sidii malahan hadda intan gadaala aan ka wixii shan iyo toban xari kalena waa laalaa waa xari dee maalinta khamiista dharka in la iska dhaqo waa lagu qasban yahay muuqaalka qurxiya like saara intaas nina idinka daba geera waxaan u gudugelaynaa marka wararka ciyaaraha maanta ee wargeysada waxa ay qoreen ilaa intaan haddaan la gaarto muuqaalka like saar janalkan janalka waay subscribena dheh nagu soo biir aada u mahadsantaa commenta qurux badan xitaa allah ka dhigay qaybta hoose inoogu reeb aada u mahadsantin asxaabteyda ninkii kabtankii hore ee Manchester United Rio Ferdinand iyo xulka qaranka England wuxuu leeyahay waxaan wacad ku marayaa amba waxaan hubaa in xulka qaranka England uu ku soo bixi doono xulka qaranka Faransiiska iyo halka xul oo kaliya oo naga qaadi kara koobka uu taagan yahay sama final anaga waaba joognaa final waaba joognaaye xulka naga qaadi lahaa bisuu ka fikirayaa Kylian Mbappe wuxuu taagan yahay wax mushkilada maahan kale weel kara u haysana asaga naga cilinaayo haddii Ferdinand ay ra'yigaas la qabto qaybta commentiga haa waa ku soo dhigi kartaa kali warkeer asagana waxa uu yiri kalsooni ayaan ku qabaa nafteyda horan waa isku soo aragna been maaha Man City iyo Paris Saint-Germain markay dheelayeen waa arki doonaa semi-finalka koobka adduunka ama quarter finalka dabcana la joogaa habeenba habeenka ka dambeysana wuu sii qatar badnaan doonaa ama kulanba kulanka ka dambeeya wuu sii macaanaan doonaa haddii ilaahay ooyna idmana habeen dambe waxaan daawan doonaa sida Argentina iyo Netherlands oo kale too hawadana waxaa isku soo mariyay tababaraha Netherlands wuxuu sheegay qaabka lagu cilin lahaa Messi halyeeyga hore Sergio Aguero wuxuu sheegay qaabka kaliya ee looga hortagi daro looga hortay kan Virgil van Dijk marka labada maskax mid ay shaqaysan arki doonaa igara la hada afar dhunta van Dijk iyo ninki aha labada selfistii tii shaqaysa arki doonaa duu ilaahay idmo marka cabsi cabsi ay jirta asxaabey cabsi assalaamu calaykum saaxiibada soo dhawaada meel boodi nidaafeed ka joogtiin anigoo mar wahanay kulanti wacan oo wanaagsan ay la yafadla muuqaalka inoo qurxiya like noo saara si fiidiyogana saaxiib wanaagsan u gaaro haddii aad tahay saaxiib nagu cusub subscribe dhac iska sii gambaleel ka furo saanu noqoto saaxiib kamaan walba sidii joogta inoo u xirna aad u maasintiin saaxiib yar sa idiri gilisan kib goobin ayaa in la yahay horumarka ay la rabtiin ka badan anaa idin la jecelna gaartaan hadafkaaga inoo la shahor marka kale leedahay insha Allah waa gaari doonta hadii aad dadaasho dadaal muuji aad u maasintii soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay wargeysada kubada cagta ka faalooda maanta qamiis ahayd ayaa hal ilabo soo qaadan doona dhagahaagna ma aha in kasto maanta aad u daalanahay maanta waxay ahayd maalin qamiis dhara dhaqaayo wali roob ay ugu dul imaaday koobkii anoo dharki dhaqaayo hadda balankoonka saaranaa waa idin tusamaanta hoosh guriga aan qabta asxaabtii waa kana dhulka waa kas waa u jeedin dhulka dhan waa u qoyay maanta dhiraan dhaqaayay cirka saaso mugdi u yahay waa u jeedin asxaabteyda waxaan ku iri falkaaga ilaahay mu kugu ciliya mise adoo roob adoo dhaqdhaqaysa roob kugu imaana duug wax ku xun mal adoo dhaqdhaqaysa inoo roob kugu imaado way ugu dhacda laakiin sidii malahan hadda intan gadaala aan ka wixii shan iyo toban xari kalena waa laalaa waa xari dee maalinta khamiista dharka in la iska dhaqo waa lagu qasban yahay muuqaalka qurxiya like saara intaas nina idinka daba geera waxaan u gudugelaynaa marka wararka ciyaaraha maanta ee wargeysada waxa ay qoreen ilaa intaan haddaan la gaarto muuqaalka like saar janalkan janalka waay subscribena dheh nagu soo biir aada u mahadsantaa commenta qurux badan xitaa allah ka dhigay qaybta hoose inoogu reeb aada u mahadsantin asxaabteyda ninkii kabtankii hore ee Manchester United Rio Ferdinand iyo xulka qaranka England wuxuu leeyahay waxaan wacad ku marayaa amba waxaan hubaa in xulka qaranka England uu ku soo bixi doono
xulka qaranka Faransiiska iyo halka xul oo kaliya oo naga qaadi kara koobka uu taagan yahay. Semifinal anaga waa joognaa, final waa joognaa, xulka naga qaadi lahaa bisu ka fikiraaya. Kylian Mbappe wuxuu taagan yahay, wax mushkilad ma aha, kali weel kara u heysan asaga naga cilinaayo. Hadii Ferdinand ay raayigaas la qabto qaybta commentiga, haa waa ku soo dhigi kartaa. Kali warkar asagna waxa uu yiri, kalsooni ayaan ku qabaa nafteyda. En horan ma isku soo aragna been ma Man City iyo Paris Saint-Germain markii dheelaayeen. Waa arki doonaa semi-finalka koobka adduunka ee ama quarter-finalka dabcan la joogaa. Habeen ba habeenka ka dambeysana uu sii qatar badnaan doonaa ama kulanba kulanka ka dambeeyo uu sii macaanaan doonaa. Hadii Ilaahay oo in mana habeen dambe waxaan daawan doonaa en sida Argentina iyo Netherlands oo kaleeto hawadan waxa isku soo mariyay tababaraha Netherlands oo wuxuu sheegay qaabka lagu cilin lahaa Messi halyeeyga hore Sergio Aguero wuxuu sheegay qaabka kaliya ee looga hortagi daro looga hortagi karo Virgil van Dijk marka labada maskax midii shaqaysan arki doonaa igara lahaada afar dhunta van Dijk iyo ninkii ahaa een labada selfistii tii shaqaysa arki doonaa duu Ilaahay idmo marka cabsi cabsi ay jirta asxaabey cabsi